بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو أحمد محمد حلمي وسوري هذا اليوتيوب شانل كا حلمي أونلاين أكاديمي. يوتيوب شانل كان وحلقو طلق لها أرضي دا صوماليات ليش هيدونا نتشوغاني إلا كعويو كورسيس كا بيسنس مانجمنت كا أكاونتين كا فاينانس كا ماركتين كا إيكنوميكس كا sidoo kale cidii u baahan inay bartaan programska xisaabaadka gaar ahaan PhD-ga iyo Quickbooks-ka. Casharka maanta runtii waxaan ka hadlaynaa waxa weeye shirkadaha ganacsiga, waxaynu naqaanaa qaar inay yihiin sole proprietorship, inuu qof kaliya leeyahay shirkad shuraaka ah oo partnership ah iyo shirkad nooca la yiraahdo corporationka ama saamilida. Koorsiskii financial accountingka iyo PhD-ga iyo Quickbooks-ka ayaan soo qaadanay hore. Waxaan kaga hadlay shirkad qofka leeyahay bar ka mid ah marka ardayda ayaa soo codsatay inay arkaan balaadhan sida loogu shaqeeyo PhD-ga iyo Quickbooks-ka, gaar ahaan shirkadaha nooca partnership-ka la yiraahdo ama shuraakada Soomaali aynu naqaano. Marka casharkan kii ka horreeyey waxaan kaga hadlay PhD-ga, sida loogu shaqeeyo partnership-ka. Laba cashir baan markaa ka duubay. Labada cashir ee u dambeeya 5 iyo 20 iyo 6 iyo 20 waxay ka hadlayaan partnership accounting marka la isticmaalayo in PhD accounting marka la isticmaalayo. Marka ardayda PhD-ga ku tahnayd halkaas waxay ka helayaan partnership-kii casharadaas. Sidoo kale maanta haddii ilaahay ka dhigo waxaan eegi doonaa iyadana bar Quickbooks-ka maxaa isbedelaya. Runtiina qof kasta oo raba inuu xisaabaadka barto ama business-ka waa lagama maarmaan inuu yaqaano accounting-ka, sidoo kale waa inuu yaqaano programmada lagu shaqeeyo. Waxa kaloo iyadana farxada qofka hadduu barto programmada xisaabaadka ama PhD-ga iyo Quickbooks-ka hadduu barto any program kasta oo xisaabaad oo lasoo saarana wuu fahmayaa. Waa shaqadu functions almost waa isku mid weyn. Magacii doonaha loo bixiyo marka accounting softwares badan baa jira oo suuqa yaala, kuwana kuwa ugu caansan bay kamid yihiin. Marka maanta waxaanu eegaynaa haddii ilaahay ka dhigo Quickbooks-ka casharkeenna waxaanu u doonaa waa casharka 2-da iyo 4-da weyn. Inkastoo aan hore usoo gabagabeeyey, haddana maadaama su-aalaha is yimaadeen waxaan doonayaa inaan partnership-kana ka warno. Programkeenii Quickbooks-ku waa kan. Sidii aan soo sheegayna had iyo goor waxa weeye partnership-ka, sole proprietorship-ka iyo corporations-ku wax kale kuma kala duwana. Qaybta kuwa ay ugu duwan yihiin waa qaybta la yiraahdo owners equity-ga. Shirkadan ha qabtire trading company waxa weeye markii hore shirkadaasi waxay ahayd shirkad sole proprietorship qof kaliya lahaa. Markii aan tagno balance sheet-keeda owner's equity waxa ku qoraa qof kaliya ayaa nagu qoraa meesha equity-ga. Markii partnership noqoto waxay loo baahan markaa chart of account-keedii inay wax ka yar bedelo. Masalan shirkadan markii hore qof kaliya lahaa hal owner ayaa lahaa, marka hal withdrawal account iyo hal owner's equity account. Owner's equity account runtii inta badan xagga xisaabaadka waa in magacii qofkii la sheegaa. Marka owner's equity waxaan oran karnaa masalan ninka meesha iska leh waxaan oran karnaa jaamac baa la yiraahdaa, marka janice capital baad oran kartaa ama equity inta badan saas oo qabtay jaamacis capital baan oranaa capital contribution ama contribution waan oran karaa. Way taa aan seef garayno magacii baan markaa bedelay kaana sidaas leeg waxaan oran karnaa isna jaamacis drawings, maadaama iminka maadaama meeshii hal qof wax ka badan meeshii uu yimi jaamacis drawing ama drawing account inta badan oranaa. Way
marka jaamac drawing iyo jaamac capital labada sayn waxay sanaa aan wax kale idana jira Allahu salli ala Muhammad account halka aad ku aragtan opening balance equity waa account automatic ah oo aad iyo marka quickbooks ka aad bilaabayso shirkad horu jiray marka doonaysaa xisaabeedkeeda geliso oo account receivable iyo inventory iyo ay jiraan waxyaabo noocaas ay jiraan ayuu inta badan account ka iyo accounts payable ka iyo account receivable waxaas oo dhan open equity ka sugi marka account ka sadii gur waa temporary wixii lacag ay gasho waxa weeye waa in capital account-ada waa in capital account si lagiya way marka dhinaca kale waxaanu sameyn doonaa qaabkii marka waynu bedelin hadda maadaama shirkad aanu qof kale ilaahin hadda akawnka hadan doona waan ka faa'iideysan karnaa waxaanu karaa akawnka edit gare partneris equity baa waynu karnaa partneris equity ayaanu bixinaynaa partneris equity marka aynu bixino marka masalan la waxaan nimi qof kale ku soo biiray meesha waxaan ka soo qaaday in qof kale meeshi uu ku soo biiro qofkii kale ayuu markaa isna account abuureyna new baan leenahay marka account baan tagaa new halka dibadda waxa doonaas equity waxaanu nidi program kasta oo xisaabaha ama account software wuxuu leeyahay account types buu leeyahay marka programkan quickbooks intaas oo nooc oo category ayuu u sameeyaa account-ka. Account-ku ama waa income tax, ama waa income account, ama waa expense account, ama fixed asset back. Qaar kale halka si ku jiraan waxoogaa kale. Marka inagu casharadii hore kaa kaga warramay, hadda maanta ka warramayno. Qofkii u baahan waa inuu casharadii hore ee QuickBooks marka aan bilaawaynay. Markaas u keenay. Equity baan oranaynaa continue. Marka ninkii cusubaa waxaan ka qoraynaa, waxaan ka soo qaadanaa Nila Osman. Kaabit. Way, save gray marka. Isman capital baan sameynay waa ninkii kale partnerka isman withdrawing waan sameynaynaa sababta aynu ugu sameynayna labada account waxa weeye partnership-ka nimanka partneriska ahi wixii ay la qaataan toos capital-kooda looga jaro inta badan waa in lagu ururiyaa account kale marka waxaan ku dhanaa isman drawing ama draw baa way inta markaan sameyno halka marka waxaan haysanay afar account baan haysanay marka small draw ama small drawings ama withdrawal inta waa ilaaba oo small capital jam drawing jam is capital labadaan inay ku soo qaadan in wada leeyin marka fiiri ninkii cusba inuu imika rabo inuu runtii maalgelin sameeyo inuu maalgelin sameeyo ku soo qaadan bal marka aanu eegno sida maalgelinta loo sameeyo dabcan waxaan tagnaa bankinkii waxaan leenaa make deposit ninka waxaan kasoo qaadaynaa siyuun inuu dialaba ku ururiyo somewhere may june kowdeedii inuu soo galo waxaan leenaa receivable from cidda aynu ka helay ayaan halkaa ku qoreynaa hadaan doono waxaan leenahay jaamac baa laga helay meeshan ilaa jaamac kasoo qaadi laga helay way hadaan doonto quick set up loo maalan karnaa way halka other base ka dhexe ninkaas vendor maha customer maha employee maha other base ka dhexe jaamac maha I think Usman baa magaciisi add quick ma leenahay laakiin waxaan leenahay other way isno employee customer vendor minna internal ma the receivable form xagee laga helay balay waxaan uga helay dabcan ninka la yiraahdo Osman Capital halkaas waxaan qoreynaa new partner investment qasoo qadba halkaasna lacagta deposit ku dhigay wixii payment method kiinu ba cash bixiyay amount kiina halkaan qorlaba ninkaas 100,000 ka soo qaadaa 100,000 ayuu meesha ku maalgeliyay way xagee lacagtu la dhigay cash on hand cash in bank ka soo qaadanay inta markaan qorno waa lacagtii aynu ka helay ninka investment-igiisii si kala soo balan
ريبورت ما كان تقنو فاينانشال ستيتمنت كينا بالانس شيت كيدي مالت ديسمبر 3 وي عثمان كابيتال اس يو جامع كابيتال وال نيكي هوري ميشن هانا وكا كي زبنا وكا هل كان نت انكم كنا لوس بو كجرا او شركه دو فايده ما هي سو سارين او ادن انكم ستيتمنت كينا تقنو وين ارك دونا اول باين ليري وقت نيجاتيف بو كجرا شركه ايه يقول بيكوز سلكه مو بتمشى كروس بروفيت كهوسيسا كروس بروفيت كايا هوسيسا كروس بروفيت كي واحد كفر كريم ويدي توتال اكسبنسز كي مركا دات سواس النت لوس كو يعني واي مركا سيدس مركا دعدو وحن كسو قادنا بلنمكي اني سميين ودرو ولا سميين بارتنر ريسكي لعق بلا بحا بارتنر مركا لعق لا بحان طبعا دور مود بك غلي كرنا رايت تشيك وين نقول كرنا جورنال كانوا غلي كرنا رايت تشيك بنو دانو ان لعقتا كوتا لا اوكي هلكاس انت سكوتا لا هلكا انا كاشين بانك لو واخا كسو قادابا انت سكوتا لا وين كا كسو قاد بركا ان نوكي لبخين كودي ديسمبر ان نيكلا بخي بس لك سو قاد جامعه وجامعة مع المحي العكتة الكاس نوح على الناي وبارتنر ودرول ودرولز هالكا أكاونت كإكسبنسيس كإن تجينا جب إحنا نقول جامعة دبعا جامعة درول إن شاء الله شاء الله درول نقول لنا العكتة لا بحينا عندك سوق هذا إنه 5000 لا بحين وودرول أما بارتنر درولينكس way inta marka nu sameyno then save kareyno save new save anyway way key class na isna heen osman baasna yimi isna waxa la ishan kun afar kun baan isna maysaga partner withdraw naam partner algaran furena osman os baynogri drawing ka ayu galiya marka wixii u labaxo 4000 ka soo qadinno labax nikasi drawing by the partner way inta ma kulanano isna date cast bayno labax soo qaad safe and close save anyway yes parlen way marka hadda u fiirsatay mid Osman drawing 4000 or minus that's because what we debit balance bu le drawing account ku capital kisi waka jams drawing jam is capital en ye net ikubki inta marka u fiirsato en waxa bada atastada maanta u hada u baato marka tolo ismaan imisu meesha leeyahay ismaan mahallatiisu waa maxay en waa inaad misalan drawing kisi iyo capital kisi iyo aad en ay noqonaysa inaad soo doonto haddii ka badan yihiin waxaas leeg waana list ba ka kaga subaxay marka inta badan waxa weey quickbooks ku xeelan ku fiican waxay qof kasta accountadiisa labadiisa account waxa uu sameyn kartaa category baa uu sameyn kartaa oo tu keen kartaa marka habka uu keenno aan tagno chart account keenni nikaal ila Osman drawing iyo Osman capital en waxa loo noqonayaa misalan new account baan furayna new account ka markan furo ego tii baynu bixinayna continue waxaan leenahay jama partner even furayna partner account ka seen iska furayna account ka markan furo jama partner iyo Osman partner ego tii waxaan leenahay Osman category baan sameynayaa saan labadood Osman partner labada akoon baan markaa ismaysan jaama partner iyo Osman partner then waxaan oranayaa markaa Osman ayaan edit gareynayaa marka edit gareeyo subtotalka ayaa sub account kan qaadanaya sub account ka waxaan leenahay Osman drawing waxaad geynaysaa halkaagii Osman
بارتن روسكي مرك أوفيس عثمان بارتن روح هوستي عثمان دروين سيدو كله عثمان كابيتال سنا يتكره وحن هوسكي إني ياسنا عثمان بارتنر عثمان بارتنر مرك أوفيس لبا أكاونت ويس أو لبدي سي أكاونت وحن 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 سأنا لبدا أكاونت عن وهل حسابته ذا هالمر وحوي وحنو سمي مركا سب أكاونت بقى مسمي مركا أكاونت بس وبارن أكاونت بقى هذا ديز بارن أكاونت أنا وسب أكاونت بقى بارن أكاونت بقى مسمي لنا تبدنا ساس وخص بقينا سيدو كلا جامع بارتنر يجامع دروي يجامع كابيتال يجنا وين سويس بقينا مركا ندورو ساس نودورو كرتا إن السيدنا الله يصمن كرا إن اللهم صل على محمد جامع كابيتال أينو يديت قرينو جامع كابيتال نو جامع كابيتال وحنا نسقينا نسقنا جامع بارتنر بنسقينا سيف كره واي جامع بارتنر يو جامع كابيتال هل كان حلو يدي This account cannot be sub account. It's a special account automatically created by Quickbooks. Ah, because my market already answered me, and where and why? Because opening capital key where and same name market already. Because same name, yeah. Because my partner, Nicola Lado, Kahor Trans, same edit career. Sub account, my number again. Because my part, no. Chama drawing, I am together. Edit clear. Chama drawing. Chama partner by Kahos Keyhot. Uncle and Halidona. Chama capital. Nika Chama capital. Hello. Account Cassim Huya. Account Cassi. Okay. Edit. Edit clear. Okay. Chama. Okay, partners equity. You jam capital. Why? What make you an open balance? So many. Let me solve it. And Halina. Why? Allahumma salli ala Muhammad. How can an opening? Okay, 1 minute. Han egina. Allahumma salli ala Muhammad. Okay. Why? Akan haji accountant kaqi. Had to see you on the Equity mahan wasana. Jam Osman partner, Osman capital, Osman. Jam. Okay, partner is equity. Why hay? Maka account ka say no harsan. Account ka ay no harsan. Account ka marka sa edit gareya u diye because marka or ay system ku جامع السب أكاونت وعي أوكي جامع الكلام كان سهل لأنه this account cannot be sub account it's special account to me like it's a special account automatically created by Quickbooks weren't you وكي وعي مركا system كات كاتور صغير مركا أنا ما قلنا بك بدلي مركا حسمينا إن we have to create new account when حسمينا إن كا or the chama is capital account ka an ka bedello edit and opening when this could make an aburne ayaynu ay automatically ku darsaday account ka marka ka sasin isiga dirina and why marka waxa sameeyna hada mid ka wayn abuur account kale oo new account ka Wanita equity continue jama capital tandoro sen weer bedo and what I know contribution sub account kisena hello skin a chat partner save and close but obviously chama partner wahin host kini and when host gini then the internet on kasari
Yani su mu noktada? Sekre. Jamac Bartiner ninka la yiraahdana labada suu leeyahay, Osman Bartinerna labada suu leeyahay. Way. Akoonka marka aan doonayno lacagtii aan ka saarno, lacagtii lagu shubtay maadaama systemku automatically ugu daray, waxaan doonaynaa marka inaan ka saarno. Inaynu ka saarno ayaan doonayaa. Ka marka aan wareegid ku yiriyeen automatically buu systemka automatically akoonka ugu daray. Partner's equity. وياي ويا اللهم صل على محمد. كان اين مركا سمين دونا جامع كابيتال مركي ورا بس ورك سحري. اوكي ما لنا سيفينو. Yes. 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 Why? مركز حتى محق إنه صبح هاي. بالانس شيت كيني. وحنا صبح أسمان بارتنر. بقولكم أو كابيتالا. إيو. أفركم أو ويدرولا. 96,000 مبركة. ويا لمركة. توتال أسمان بارتنر. إنتو ليه؟ نيكنا لا جامع بارتنر. جامع بارتنرنا. فهمتي ارجع جامع كونتريبيوشن ولا لو كان مركا اسغنا وا كان 147100 يو شنتي سكون دروين كاي انت سنت اولي مركا قف كاستو او بارتنر اه قف كاستو او بارتنر اه و خلي اعلان يا ان حساب سي سي و تسكين كرتا مركا سيستم كو كسين يا ان و كسين يا مركا ان ان هذا الشو ان قف نت كو سو هريا ان haddii aan isku sii deyn lahayn way way nagu adkaan lahayd wax laga baartan isku inta ka bataan kuwa laba kaliya saddex iyo afar iyo shan iyo toban bay noqon karaan marka waa sida aad qof kasta uu sameysaa xisaabtiisa iyo aynu aynu hadaa laba kuuro yahay aynu sidoo kale marka la collapse marka la expand waa uu fidaya expand uu fidaya oo waxa weeye uu ku kala saaray hadda la collapse netkii buu qoray marka igotigi Osman partner Jama partner iyo natiikamkii way sidaas marka xisaabtu ay noqonaysaa waxa kale oo muhiim ah in waxa muhiim ah in iyadana hadduu hadii faa'iido timaado sida loogu qaybinaya misal imka khasaare yimi sida ka muuqata oo shirkadu way khasaartay inta lacag intaas la bay khasaartay net ka 6 sanad murku dhamaado ee misal ay tagno January kowdeed marka tagno refresh kareno January marka aan tagno and account kaasi ha waa igu account kaasi waxa weeye war 10 nx weeye oo bil igu tiga ay ku tala war 10 nx hadaan fahmay 10 nx ku geeyay and halka account kaas war 10 nx waxa ku muujinaysa in 10 nx ka yahay kus markii aan tago balance sheet keenna balance sheet keenni marka aan tago balance sheet keen marka tagno opening equity ayuu geeyay halka lacagtaas marka ayn tagno December oo sanadkan aan ku jirno COVID-19 refresh gareyno net income halka ku qoran marka la wareego hal uu sanadka oo January 2019 opening equity bukul marka account ka opening equity ga ayaa u baahan inaynu aynu magac ka bedelo waa ilaado account kaas waa retaining earnings retaining earnings way retaining earnings kuma hadda marka aan tagno balance sheet keenni aan refresh gareeyo yes aan refresh gareeyo waka retaining earnings bukii lacagtii halkaasi sanadka daba tagaysa way marka maxaa sameynaya faa'iidadaas sidii u qaybsinayeen ayaa lagu qaybinayaa marka doonayso inaad khasaare iyo faa'iido qaybiso iyada marka journal entry ga sameynaysa make journal entry ga sameynaysa then of course capital account kiisa baad u debit gareynaysa hadda waxa weeye khasaare iyo meshi marka waxaan tagaynaa ninkasta igu tigisi waa kan
marka waxaan oranaynaa misalan lacagtii imisa weeye, lacagtii imisa ahayd, allahuma salli calaa maxamed. Khasaaru waxa weeye 6,790 iyo inta lacagtaasi ayaynu markaa habkii u qaybsanayn, 50-50 bay u qaybsanayaan, miyay kala badanayaan, miyay kala yaraanayaan, waxay ku xirantahay heshiiskooda. Cala kulli xaal, waxaa muhiima inaad adigu aad samayso journal entry-gaasu, yaa make journal entry libid gareeha. Misalan nin baa qaatay 4,000 buu qaatay oo khasaara. Marka waxa leedahay markaa waxaanu leenahay dabcan December kaba soo qaatay 18-keedii ayaa markaa la qaybinayaa lacagta. December 18-keedii waa kartaa exactly December 18-keedii. Misal waxa leedahay waa loss distribution to partners. Saa markaan tiraahdo ninkaasi intaas u qaatay 4,000, akoonkii neftin engiskana waa kano, kaasi ka saarina aan dibid gareyna. Ninkii kalena waxaan oranaynaa jaamac kaa ka soo qaadmaya Osmaan. Ninkaas we don't care about this, waxay midun baynu ka saarina, kalna jaamacna waynu waxaan oranaynaa capitalkiisi ayaynu lacagta markaa waxaa harsan baan maraynayaa 6,000 bay ahayd 2,000. Let me check lacagtu mise su-aalaysa marka 4,000 waxa weeye 2,797,88 ninna intaas u qaato akoontkiisa baan debit garayna, mid kasta akoontkiisa baan debit garayna. Sidoo kale retaining earningskiina akoonka aynu debitka aynu ila akoonka retaining earnings negative ku jira ogow, marka loss uu jiro, marka saas aanu sameynayna. Kaas marka waxa weeye faa'iida qaybiski waa faa'iidadii la qaybinayo. Okay, baan leena. Yes. Okay. Marka hadda retaining earnings meesha uu ka baxay aad arkaysaa, kus faa'iidadii khasaariiba waxaan ku close gareynay partnerskii. Sidoo kale haddaad u baahato marka inaad xidho withdrawaladan, Osmaan 4,000 buu qaatay, capitalkaad ku xidhi kartaa si meesha uga baxo. Waxaad oo kartaa isna journal entry kaad sameyn kartaa. Dabcan Osmaan iyo jaamac 5,000 buu qaatay, Osmaanna 4,000, iyagana almost you can make journal entry ayaad sameyn kartaa isna. Dadunis marka ayaad xidho iyagana closing sameyso waxaad odhan kartaa allahuma salli calaa maxamed. Capital account-doodii Osmaan misuu qaatay, let's check. Osmaan wuxuu qaatay 4,000. Osmaan 4,000 buu qaatay. Osmaan 4,000 ayuu meeshii isna qaatay. Waxaa leenahay markana waxa weeye to close the drawing. Partner drawing. Waya Osmaan 4,000 buu qaatay baa la yidhi. Xaggee markaa la credit gareynayaa? Waxaa la credit gareynayaa Osmaan drawings si meesha uga baxo. Sidoo kale ninkii kale meesha isna la lahaa oo jaamaca capitalkiisi 5,000 dhibit gareynaa isna 5,000. Sidii manualkii aanu isticmaali jirnay, ma jiro systemkan si automatically ah hawsha uma qabto, oo manuali baad u qabnaysaa si accounting manualka aanu isticmaalin baad markaa ahayn. Kana marka nin kasta withdrawalkii uu sameeyo capitalkiisi baynu gelina, then waxaa lana safe. Yes, balan refresh kare. Okay, marka haddaad u fiirsato Osmaan waa netkiisi, jaamacna waa netkiisi. Haddaad waana expand garayn kartaa
وانا تفيدين كرتها الامكا رنتي وكبحه وترو لك اكونلودي واي سبت وبحه وحي بالانسي كو جري وي مكسر ان وانا داد او باتنا يو كان دو وان ثينج مثلا دروين اكونت كيس واخا قف كستبا واد حلو كرتا يتوس وكا ان ديبيو كريدت كيوا يا لعبت مركه ورقتي مركه دابا ان كلوز كريني زيرو بالانس ما صبحي سلا سامركا هدي كبدين اد اسمينسا ان partner iska link kasta sameyn karta drawing account kisa iyo capital account kisa hadda u baahato marka xawaye qaar koodna de wax sameyn karta drawing account iska deeso capital account kowad hal capital account buu sameyn karta hadii aad badiin dad hadii aad u furbataan de excel badku waxay sanaysa oo hadii misal 100 hadii 100 yihiin de wax way ku waskaanaysa ala kul hal habka samarka in ay uga faa'iideysan karaan partnership ka shirkadu tahay hadda doon samarka in Qbooks ka isticmaasho ashirkeena een halkaasay in insha Allah maanta ku tujinna waxa jeena in aad uga faa'iideysateen kadib waxa leeyahay corporation iskana iyaga ma leeyahay iskana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.